warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaaladda iyo baahiyaha ka taagan degmada Awrboogay soo dhacday xadka gobolada Sool iyo Sanaag ee Soomaaliland taasii aan dhawaan booqasho ku tagnay isla markaasina ka diyaarinay warbixintan oo aan inta badan kaga hadli doono baahiyaha aasaasiga ah ee ka taagan degmadaasi ka soo koona waxa intaasii u dheer in degmada Awrboogay ay ka taagan tahay xaalad abaareed oo daran taasii oo soo taagnay tan iyo intii abaartu ka jirtay dalka sidoo kalena waxa deegaanadaasi ka jira biyo la'aan baahsan inkastoo roobkii gugu ka daayay inta badan dalka haddana degmada Awrboogay iyo deegaanada ku dhow-dhow wali waxa ka taagan xaalad abaareed oo indhaha laga qirsan karin waxana odayaasha iyo wax garadka deegaanadaasi oo la hadlay Star TV xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha samafalka ku dhaleeyeen inaanay wax taa kula ah soo gaarsiin deegaanadaasi abaartu ku kaliyeysatay odayaashan iyo wax garadkan ayaa sidoo kale dhaleeyay qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka hawlgala gobolka Sanaag kuwaas oo inta badan ay sheegeen in degmadaasi ay sarfeyn ka sameeyaan laakiin si aanay taa kula gaarsiin iyagoo og xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaasi odayaashii degmada Awrboogayseed aan waatii abaaro ay dhulka ka dhaceen dhulka badankiisii abaarihii way ka soo doogeen roobab baana helay halkan wali abaartii sidii baa loogu jiraa bar roobina kuma tiixin biyo dhaamis baa dadku wali iska yahay ma haystaan foosto biyo ah dadku waxay ku iibsadaan badankoodu ma haystaan deegaankanina deegaan ballaaran weeye magaalada ilaa 1000 qoys ayaa gudaheeda ku jira oo ka kooban dadkii barakacayaal waxaanu aragnay hay'adihii ka shaqeynayay waddanka oo aan ma aragtay magaaladiina dhaaf-dhaafaya hareeraha iyaga tuulooyinka iyo magaalooyinka way ka shaqeeyaan hadday biyo tahay hadday raashin tahay hadday wixii kasta oo ma aragtay adeegyadoodaas waa ka qabtaan halkan annaga waxay noogu yimaadaan sirfey bay noogu yimaadaan waa soo dhaweynaa hadhowna wax aan resulti ama wax najiida oo aanu ka helaa ma jirto marka maanta hay'adahaas iyo NGO-yadaas nimankaas noo yimaada waxa weeye waanu runtii arrinta ay nagu sameeyaan waanu ka xulna waxaa ka mid ah iyaduna hay'adda la yiraahdo NRC baa ka mid ah waxa kale oo ka mid ah hay'adaha ICRC baa ka mid ah maxaan ku dhahdaa biyo dhaamisiga ka jira dhulka booda waaweyn bay iibiyeen gudiga abaaruhu oo eelaf weyn iyo meelaha nagu dhow laascaanood iyo joogay hadda markii abaartii dhulkii ka baxday way xiraysteen sida aanu maqalay berberay geysteen annaga abaartii baa weli na haysa in dhulka abaartu hayso biyo dhaamis ka jira boodaha la keeno bay ahayd hay'adaha waxaan ugu baaqaynaa inay dadka si casaalada oo insaafa ay ugu shaqeeyaan waxaan ku dhahay Soomaaliland baa tiin baa la leeyahay cod baa nalaga rabaa waxbaa nalaga doonayaa qaar baa maalin dhow imanaya Hargeysa ka imanaya oo kaadhar wata dadka wax ay naga helayaan ma jirto hadaanay dadkaas abaartii weli ku hadhay oo maaragtay dhibaataysan ee mandaqada intaa leega aanay waxba u qabin annagu waxaan nalagu qadiyay Awrboogays iyo eeriyadeeda kulahaleheeda inta u dhow waxay tiri Soomaaliland annaga nama ogolo wax siin mayno waxaanu ku diidnay inaad aanu garan maayo mana dilin mana culaadin hay'adahana mayaga nagu diray maxay noogu iman waa gaar ah abaartii deegaankan degmadan xukunto way ka jirtaa abaartii roobna ma helin barkadihii way ka maran yihiin baahiyaadkii kalena wuu ka jiraa haddii abaartu hore u jirto aanu ummadda la qabnay iyo haddii wax noo gaar yihiin oo haddeer ay jiraanna wax waxtar ah oo hay'adaha maxalliga iyo hay'adaha dawliga midna naga soo gaaray ma ay jirto meeshan waa nabadgelyo ummadda iyo guddidii heer qaran ee abaaraha haddii tii hore la sameeyey ay tahay iyo hadday tahay taxaddeer la magacaabo ee soo kabashada midna ciidina noogama iman waxtarna nagama soo gaadhin xukuumaddu dalkan iyadaa sheegata cod bay ka rabtaa waa degaamada ay sheegato haddii ay ummadda baahideeda waxba ka qaban weydo dee waxay nooga baahan tahay ma jirta baanu u aragnaa dhanka kalena waxgaradka iyo odayaasha degmada Awrboogays ee gobolka Sanaag waxay xukuumadda Soomaaliland dib u xasuusiyeen shir nabadeedkii halkaasi ka dhacay ee u dhexeeyey beelaha deegaanadaasi iyo ballanqaadkii xukuumadda Soomaaliland oo ay sheegeen in aanay dhanka xukuumadda waxba ka fulin iyagoo soo jeediyeen haddii dhawaaqooda dheg jalaq looga siin waayo ay ka tashan doonaan ayahooda halkan waa meeshii shirweynihii Soomaaliland iyo Maxamuud Bari ay ka dhacday waa meeshii la yidhi waa laysu soo dhaweynayaayo maxamuud bari oo waxa tiin
المعارض با سومالان كتيني سو دوادا انو هشيس كولا قال دولة سومالان وحن رمني ما دام انو هشيس كا قالي هنا انو وحي انو كبلنا يو وحا باروه كينام بهلو هايدا وحن وشينا وحي لو شيغي وحن بلينا هاي ورمامو لدا ايو كدقان اباراها تاكوليتا اباراها ايو هايدا ايو ميي صفك شلينو عداز كديرات كاهل الانسان واحد لاني باهيدا dadku qabo ee dibka badan hanalaga soo gaado Soomaaliland waxaan kulanay Awrboogays wasiiradeeda uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Haashi Cabdi waanu balanay halka waxa ka soo qayb galay niman leeyahay Maxamuud Bari oo 25 caaqil ba ka soo qayb galay waxba aanu ku balanay balanta waxba kama aanu hayno waxaanu leenahay dawladdu haday balanta ka baxdayna hanalo sheego هادانا كبحين وانو سوغينا سيدا لا شاكي عبارتي با ولي كتاغن ان اور بوغيس وا بحدا صحافة دو ويوچه داو يكسي دو بايس عبارتي ميشا كتاغن وحولين هاي كورم دك دك هلالا سوغار هادي لا دانين ايو شيركي كرد عاي اور بوغيس ايو وحي لغي شيي كورم دك دك هلالا سوغار دوان لاي هاي عبد الرحمن احمد السرستار تيفي دك مدا اور بوغيس اي كونفورتا قوبل كسناك